wiil ayaa wuxuu dhahay waxaan jeclaaday gabar aad u qurux badan markaan tagay gurigooda saan uga doonto gabadha sariirkeeda familkeeda la fadhisay balse agteeda waxaa fadhisay gabar walaasheeda ka yar balse aad u qurux badan run ahaantii walaasheedana way ka qurux badneed markaas ku dayay inaan fiiriyo way qoslaysay wayna soo fiirinaysay waxaa ka soo wareegtay maalmo waxaana soo wacday gabadhii yareed oo leh xaafadda ma imaan kartaa dan ayaan kaa leehay mana ogeen ilaa xaafadda ka tagaayo waxa jiro waan tagay ilbaakan qarqaraacay ogo gabadhii yareed ilbaakayga furtay laakiinse waxay xirneed libis aad oo jirkeeda u muujinaya saa'id weliba saa'id waxaan u dhahay ii sheeg maxaa jiro bilawday inay ii sheegto waxaad siisaa $15 korkaygana meesha jecesha ama meel walba rabtid saarabtid isticmaal liba meeshana taaganay waana ku sugayaa ninkii uu sii jeestay dhabarkiisu tusay wuxuuna sii aaday dhinaca baawarkiisa balse wuxuu maqlay dhawaaqaas qof oo isaga gadaashiisu fiiriyay wuxuu isdahay gadaal fiir qofka gadaal ka hadlaya markuu fiiriyay gadaal wuxuu arkay gabadha aabaheeda oo uu wacaayo oo dhahayo hambali waxaad ku guuleysatay imtixaanka qaadanay gabadheedan adaa iskale sanado badan ilaa hadda qof og ma lahan sababtaan ugu socday baabuurka ay tahay inaan gabarta lacagteeda ribto u soo qaado aan u soo noqdo karkeedan meesha rabaa ka isticmaalo kadibna aan ka tago